بسم الله الرحمن الرحيم قرعة حكومة دا جمهورية دا فدرال كين سوماليا أو ما أنتي شيء كولان كودي تداولها يوم الخميس والبا أو شرق دومينيي في وزارةها مدن حمسة عبد البره أي واحد لغو أن سريي لبحر أو منان قار أله دتك هي دلك سوماليان لبحر وحي كلين هرك دورشونكا جمهورية دا فدرال كين سوماليا إيو xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena soomaaliya uu yeelan doono xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu u ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uuleeyahay dalka iyo dadka sida aan horey u sheegay sababtan waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka soomaaliyeed si ay u doortaan hoggaamiyaashii matali lahaa ummadda soomaaliyeed marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuquraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan taasi oo runtii soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo conton iyo shan sano marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee u hogaamiyo mudane xamse cabdi barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan doono